madaxda qaranka oo shacabka ugu hambalyeeyey maalinta koowaad ee ciidal adaxa. Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka caalamka oo maanta u dabaaldegaya maalinta koowaad ee ciida carafa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo boqolaal shacaba kula tukaday salaada ciida carafa ee masjidka isbahaysiga islaamka ee muqdisho. Shacabka ku nool gobollada dalka oo maanta si weyn uga qayb qaadanaya maalinta koowaad ee ciidal adaxa. iyo dadka ku nool magaalada Johar oo sanadkan saameyn uu ku yeeshay fatahaada wabigii Shabeelle xilli maanta loo dabaaldegaya munaasabadda ciidal adaxa. Madaxda qaranka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey maalinta koowaad ee ciidul adxa. Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka caalamka ayaa maanta u dabaaldegaya maalinta koowaad ee ciidul carafa. warkaasi waxay noo faahfaahinayaa wariyahani Yuunus Duraan Cali. waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan maalintii koowaad ee ciida carafa. boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho isuguna jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta iskugu soo baxay masaajidda waaweyn ee magaalada Muqdisho si salaad ciid ugu ogaan iyo goobaha loo dalxiistago oo lagu arkayey dad badan oo halkaasi u tegay damaashaad. dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey farxadda maalintan barakaysan. madaxweynaha ayaa tilmaamay mudnaanta gaarka ah ay leeyihiin maalmahan barakaysan ee bisha carafo oo astaan u ah isu naxariisashada, ilaalinta danta guud iyo midnimada dadka muslimiinta ah. geesta kale sii hayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumaddii Xasan Cali Qeyre xildhibaanada golaha shacabka kalsoonida ay kala laabteen toddobaadkan ayaa shacabka Soomaaliyeed isna ugu hambalyeeyey maalintan koowaad ee ciida carafa. kullu caam waantum bilkhayr. waxaan rabaa inaan munaasabadda ciidal adxa ugu hambalyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. waxaan leeyahay kullu caam waantum bilkhayr ku ciida farxad iyo baraare iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa oon leeyahay farxad ku ciida, nabadgelyo ku ciida, wanaag ku ciida, reynrayn iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. waxaan Ilaahay ka baryayaa xilligan aynu ku jirno xanuunka safmarka ee COVID-19 oo aynu la tacaalnay wejigiisii iyo qaybtiisii ugu xoogga badnayd, inaynu ka taxadirno oo aynu ilaalino inaanu inagu fidin oo aynu ilaalino dhakhaatiirta ay tilmaamaha ayna siinayaan, iyadoo aynu cibaadadana iyo farxadda iyo in laysu hambalyeeyo aynu ka qayb qaadanayno. kullu caam waantum bikhayr. sanadkan sanadkiisa waxaan Ilaahay ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar iyo dowladnimada Soomaaliyeed oo adkaata oo hana qaada oo horumar gaadha uu inagu simo. nabadgelyada qof kastaa ku nool, dowladnimada qof kastaa u baahan oo ku nool. waxaan leeyahay dad muslimiina inu nahay, dad boqolkiiba boqol islaamahaba inu nahay, walaalaha inu nahay, aynu isugu bishaareyno isuguna hambalyeyno. dadkeenna baahan ee masaakiinta ah ee fuqarada ah aynu caawino oo u bishaarino oo aynu u hambalyeyno. wixii taagteena ah oo aan tari karnana halaysu naxariisto dhammaan qoysaska Soomaaliyeed iyo dhammaan waalidiinta. waa mahadsantihi. guddoonka golaha shacabka iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa iyagana dhankooda u diray ummadda Soomaaliyeed hambalyada la xiriirta maalintan barakaysan. madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud kana mid ah hoggaanka madasha xisbiyada qaran ayaa isna shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey farxadda maalintan. warbaliyu waran, maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka? dee ma run baad rabtaa mise been? run baan rabaa, been raad ma leh. kulmiye ka dhegayso, wayna kaa hadaba. codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii inoo faahfaahinaya wariyaheena Yuunus Duraan Cali. mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa boqolaal shacab ah kula tukaday salaada ciidu carafa masjidka isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. magaalada Muqdisho waxaa maanta si weyn loogu ciideystay maalinta koowaad ee ciidul adxa. mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, shacabka qaybahooda kala duwan ayaa salaada ciida waxay si wadajir ugu tukadeen masaajidka isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. wadooyinka iyo sidoo kale goobaha dalxiiska
ayaa waxaad ku arkaysaa dad aad u tiro badan oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn, kuwaas oo isla qaybsanaya farxadda ciidul adxa. Qaar ka mid ah shacabka ku soo tukaday salaadda ciidda masjidka isbahaysiga oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay ka warbixiyeen farxadda ciidul adxa. Aad u weyn, waa faraxsanahay. Awalan, ummadda muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay hambalyo si gaar ah bahdayda Kulmiye idinkuna waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa aabahay qaaliya aaba Cabdulla Cismaan oo aan maanta isla ciidin oo aan laba meel ku kala ciidnay anigu isbahaysiga Islaamkan jooga. Aadan ugu faraxsanahay degmada Yeekshiid, xaafadda waxaan ka soo ciiday Suqbacaad. Marka halkanaan imid, maasha Allah, dadkii way joogaan, raxanraxan bay u socdaan, dadku way wada faraxsan yihiin. Ummadda muslimiinta gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam waantum bikhayr. Farxaan aad aad u mahadsan tahay. Anagana waxaan ka mid nahay dadka kusoo dugtay mashaahid isbahaysiga raadio Kulmiye, adiga iyo eryaasha kale iyo intaba u mahadcelinaynaa ciid mubaarak. Markiin ayaa kusoo ciiday, markiin ayaa kusoo cambahay inaan muslimiinta la qaybsano ciidda, aan ku dhugtukuno mashaahidka dhammaan dadka inta badan iskugu wada imaanaya, taasaana ku faraxsan nahay. Wabilahi tawfiiq. Cali Cabdikiri Sheekh Muuse waxaa kusoo ciiday degmada Hodan, gaar ahaan Kaasbal Barar. Waxaa ku tugay mashaahidka isbahaysiga, aad iyo aad oo faraxsan, maasha Allah. Idaacadda Kulmiye ayaa warsatay. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan waalidkayga, hooyaday, aabahay iyo inta kale walaalahayga. Waxaan si khaas ah hambalyo ugu dirayaa abriirteeda, aan hadda aan gurigeeda joogo oo aan hooyaday iyo aabahay aan maanta aan la ciidin ciidan, sidaas darteed oo aniga oo ku faraxsanahay. Inkastoo aniga degmada Xamarjab kusoo ciiday, hadda alxamdulilaah ciidan si nabada u ciidnay. Ciidan distance ma jirin, ciidii hore distance aa jiray, alxamdulilaah. Dhinaca kale, xildhibaano iskugu jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyagana warbaahinta kula hadlay masjidka isbahaysiga ayaa waxay hambalyada ciidul adxa u direen bulshada Soomaaliyeed oo maanta ay u tahay maalinta koowaad ee ciidul adxa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ugu tahlilinayaa ciidda adxa, aan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waa maalin fiican, waa maalin roobnoodayo magaalada Muqdisho, waa maalin u eg inay noo bilaabanayso barwaaqo Soomaaliya. Waa guul insha allah, ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. ciid mubaarak kulligiinba meel kasta joogtaan. bismillaahi raxmaani raxiim. allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, laa ilaaha ila allah, allaahu akbar, allaahu akbar, walilaahi alxamd. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciid, ciidul adxa. Ilaahay anaga aqbalo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo ciidan ciideedana farxad iyo reynreyn iyo nabad iyo barwaaqo ku gaara. allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. kullu caam waantum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan iraahdo ciid wanaagsan. ciidan ciideeda ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. ilaahay maanta wuxuu nagu nimceeyey si nabad iyo amni iyo nicmad ku jirta inaan ku ciidno oo salaadii wada tukanno. shacabiga Soomaaliyeed dhammaan, khaasatan masaajidka isbahaysiga Islaamka, ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay iscafiyaan, in quluubtooda isku furaan, inay isgargaaraan, oo midki walba kan kale aan awoodin inuu gacantiisa u furo, in la iscafiyo, in ilaahay la weydiisto dembi dhaaf. Maanta waa maalin kheyr leh. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mar kale waxaan rabaa inaan iraahdo ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam waantum bikhayr. Dunida muslimiinta ayaa maanta si weyn loogu ciidayaa maalinta koowaad ee ciidul adxa, iyadoona Soomaaliya sanadkan si wada jira loogu ciiday guud ahaan gobollada dalka. shacabka ku nool gobollada dalka ayaa maanta si weyn ugu qayb qaadanaya maalinta koowaad ee ciidul adxa. wariyaheena ku kala sugan gobollada dalka ayaa munaasabadaha ciidda inoo soo diray. waxaan ugu horreeya wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan. iyadoo maanta dalalka dunida ee Islaamka maanta si weyn looga dabaaldegay munaasabadda maalinka koowaad ee ciidul adxa ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ahayd mid si weyn loogu dabaaldegay, waxaana goobaha markaasi laysugu yimaada maanta salaadda ciidul adxa ee labada rakac ee sunnaha markaasi ku ogay dadyow isugu jira odayaal, haween, caruur. waxaana markaasi ay munaasabaddan ciidul adxa ay ka duwanayd munaasabadihii hore ee markaa lagu qaban jiray gudaha magaalada Kismaayo.
sameeyo hase yeeshee guud ahaan dadka ayaa waxa ay ahaayeen kuwa raxan raxan marka iskula socda iyadoona ay isugu hambalyeynayeen munaasabadda ciidul adxaa qaar ka mid ah dadka reer kismaayo oo aan markaasi la dhex marnay magarafoonka radio kulmiya ayaa waxa ay markaasi hambalyo iyo bogaadin ay u direen dhammaan dadka soomaaliyeed waan ku dhowahay radio kulmiyo dhammaantiin howlgaleenada idaacadda radio kulmiyo aad bay u mahadsantihiin maanta shucuurtayda aad iyo aad bay u kacsan tahay wallaahi waa maalin koobaad oo ciidda aad baan u faraxsanahay maxaa yeelay howlihii aan qaban jiray maanta waan ka nastay marka aad baan wallaahi maaragtay waa isku faraxsanahay niyadeeda maasha allah weeyo radio kulmiyo dhammaantiin waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan ummadda islaamka meel alla meelay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan waxaan hambalyo leeyahay ummadda soomaaliyeed meel walba ay ku ciidayaan gaar ahaan ummadda reer jubbaland sidoo kale wariyaasha ka howlgala idaacadda kulmiye hambalya idan leeyahay gaar ahaan adiga fantastic hambalyaan ku leeyahay wallaahi maanta si qurux badana u ciidnay maasha allah dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidul caafiya salaam raxiim dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan waxa aynoo tahay maanta labo ciid maxaa yeelay maanta waa maalin jimca waa isbuucii ciidda waayey sidoo kale waa ciiddii sanadka ciidul carafa waayey maanta waxaad filaysaa maalmihii hore inay aada ugu duwan tahay maxaa yeelay aad baa loo hilbucunayaa waana maalintii koowaad ee hilbucunidda saddex maalin oo kale ayaa noo harsan marka waxaan filayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba jooga inay si wanaagsan ay u ciidayaan maanta marka waxaan leeyahay dhammaan caalamul islaam ciid wanaagsan ciid wanaagsan cabdilmajiid cabaas aadan fantastic knn kismaayo maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee ciidul adxa islamarkaana isu weyna looga ciidaya deegaanada galmudugga gaar ahaan degmooyinka gureceel iyo dhuusamareeb ee ka tirsan gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya ayaa shacabka ku dhaqan degmooyinkani waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in maanta ay la yidaan bulshada soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada caalamka maadaaba horay hal maalin ay uga dibdhici jireen taasna ay ahayd in hoggaanka ahlusunna waljamaaca ay iyagu ku sugnaayeen labada degmo ee gureceel iyo dhuusamareeba dadka ay ku amri jireen ilaa ay iyagu amraan inaan la ciidi karin haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada dhuusamareeb ayaa waxay halkan ka salaamayaan bulshada soomaaliyeed iyo sidoo kale waalidiintooda maadaama maanta ay tahay maalintii koowaad ee ciidul adxa kullu caam wa antum bilkhayr halkan waxaan ka salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid wanaagsan ayaan leeyahay saaki meeshaan aan joognaho waa caasimadda galmudug ee magaalada dhuusamareeb halkan waxaan maanta ku wada ciidnay dhallinyarada qaybaheeda kala gedisan bulshada magaalada aad iyo aad ayaa looga ciiday waxaana aad u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta kullu caam wa antum bikhayr ciid wanaagsan waa ciidul mubaarak waa ciidii ciidul adxa marka hore taqabbal allaahu mina wa minkum annaga iyo idinkaba allah naga aqbalo waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed ee nabadda jecel meel kastay joogaan dalka iyo dibaddiisaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaam ciidul mubaarak waa ciiddan ciiddeeda nabad iyo nabadgelyo allah nagu gaarsiiyo ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in ilaahay madar khayr qabo iyo barwaaqo iyo nabad amni iyo ammaan ilaahay na siiyo soomaalidu inay israacdo waxaan kula dardaarmayaa soomaalida inay nabadda taageeraan ummadda soomaaliyeed isu soo jiidaan in la isu samro ayaan u soo jeedinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkan waxaan ka salaamayaa ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciidul maarag ciiddan ciiddeeda kale nabad iyo barwaaqo ilaahay nagu gaarsiiyey iyo soomaaliya mideysan si qaasa waxaan salaamayaa waardeenkayga sidoo kale waxaan salaamayaa halkan salaan qaali ugu dirayaa madaxdeena iyo sidoo kale ummadda reer galmudug state waxaan leeyahay ilaahay haydin mideeyo sanadkan sanadkiisa kalena ilaahay nagu gaarsiiyo ciid wanaagsan dhammaan waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogto dhammaan ummadda reer galmudug dhammaan waxaan salaamayaa wariyaasha iyo ummadda degmada tan dhuusamareeb ee xarunta galmudug sidoo kale waxaan salaamayaa waalidiinteeda ugu horeedo hooyaday iyo walaalahay meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka galmudug cali daahir ciid ayaa bulshada soomaaliyeed hambalyo u diray gaar ahaan dadka ku sugan deegaanada galmudug munaasabadda ciidul adxa awgeed ummadda soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan bulsho weynta reer galmudug ciidda ciidul adxa inaan dhahno ciid wanaagsan meelaad joogtaanba ciiddan ciiddeeda ummadda soomaaliyeed guud ahaan
gaar ahaan reer galmudug waxaan leenahay ku gaara nabad farxad iyo midnimo wayn ku hambalyeynaynaa ciidda waa soo hambalyeynaynaa ilaahay ciidankii waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inaan ciiddan ciiddeeda sidaan si ka hormarsan hore looga socday soomaali guud ahaan reer galmudug gaar ahaan in ilaahay nagu gaarsiiyo waxaan leenahay ciid wanaagsan ciid wanaagsan farxad ku ciida maxamed cabdiweli tooxow idaacadda kulmiya dhuusamareef salaada ciidda adxada ayaa maanta looga dareeray deegaanada somalilan iyadoo dad kala duwan ay isugu soo baxeen garoonada waaweyn ciiddan ayaa tii hore waxa ay uga duwan tahay iyadoo ciiddii hore aanay jirin goobaha garoonada iyo masaajidada waaweyn ee lagu tukanayo salaadaasi oo loo joojiyey in masaajidada waaweyn lagaga hortago iyo goobaha laysugu yimaado bulshadu inuu faafo cudurka corona virus oo ku cusbaa deegaanada somalilan balse ciiddan ayaa waxa ay dadku isugu imanayaan goobaha lagu ciyaara ee caruurtu ay ku ciyaarto hoteelada waaweyn iyo sidoo kale masaajidda iyo goobaha fagaarayaasha madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa shacabka magaalada hargeysa iyo dhammaan ummadda reer somalilan iyo shacabka adduunka ku nool ee muslimiinta ugu hambalyeeyey munaasabadda ciidul adxaha isagoo shacabka ugu baaqay in sannadkan sannadkiisa ilaahay ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo waxaan u hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka oo dhan gaar ahaan ummadda somalilan sannadkan uu ka duwan yahay sannadki hore xajka taariikhda intaynu maqalay waxuu yahay sanadkii xajka loo tegi waayey cudurka adduunka aafeeyey ee covid ilaahay waxaan ka rajeynayaa sanadkan sanadkiisa inuu khayr iyo barwaaqo iyo bashash lagu gaarsiiyo mar labaad hambalyo somalilan guda iyo deegaanada joogta caruurta kala duwan ee ku nool magaalada hargeysa waa la dhex qaadnay mikrofoonka markii ay salaada ciiddu dhammaatay ayaanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan ciiddan iyo salaamaha u dirayaan dadkooda maasha allah dareen la soo koobi karay ma aha farxad qayrucaadii weeyaan ilaahay baana subxaanahu watacaala ugu mahadnaqanaa nabadgelyada iyo dowladnimaduu na siiyey iyo sida quruxda badan ee aynoogu dhacday ciidda hata dhammaan caalam islaam waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak gaar ahaan soomaalilan waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan muuse biixi waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka labada marwo labada marwooyin waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak caalamulislaam magacaygu waa faadimo cabdilaahi sheekh waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta including my parents my family and my friends waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam waantum bikhayr deegaanada somalilan ayaa maanta si nabada looga ciiday islamarkaana loo ogay salaada ciidul adxaha iyadoo salaadii hore ciiddii hore ciidalfidriga aan laga tugan deegaanada somalilan kuwaasina waxay ahaayeen wariyaasheena gobollada dalka ku sugan oo inoo soo diray maalinta koowaad ee ciidul adxa munaasabadaha loogu dabaaldegayo dadka ku nool magaalada jowhar ayaa sannadkan saameyn uu ku yeeshay fatahaadda webiga shabeelle xilli maanta loo dabaaldegayo maalinta koowaad ee ciidul adxa wariyaheena bashiir cali daahir ayaa warkan inoo soo diray munaasabadda ciidul adxa ayaasan ahayn sidii hore ee dadka u ciidi jireen xilli haatan fatahaadada webiga shabeelle ee saameyn ku yeesheen magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeellaha dhexe waxaana wadooyinka soo gala magaalada jowhar ee xareen biyaha webiga shabeelle taasoo gaadiid aad u fara badan xilliyada ciidaha ay ka imaan jireen tuulooyinka hoos yimaada magaalada jowhar ee gobolka shabeellaha dhexe haatanna saameyn xooggan ay ku yeesheen munaasabadda ciidul adxa sannadkii horena ay ka duwan tahay sannadkan haddaba qaar ka mid a dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada jowhar ayaa codbaahiyaha raadio kulmiye aan la dhex maray salaada ciidda marka la tukaday kadib maasha allah ciid mubaarak dhammaan waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan khaasatan soomaalida khaasatan dadka ku nool hirshabeelle aad iyo aadaan u leeyahay ciid mubaarak
والله واحد بدن أقول حي فرق صوبته وحاول سنة كان وحنا كشرنا حاجة يود أيو فتهذا بدن هو جرأة مقالة دي قاضي انتهى ملك صلى جسوق لأيو الحمد لله هذا لطر كذا نعمي له وإلهي كشوفنا الحمد لله إلهك نعمي له كان هو عيدنا السنة لها لما أمد صومالية والله وبدن الحمد لله رب العالمين مجيء ونور عيسك كسوي أصحاب تيد نوقف أنا وإلى السودان كل جين وسد كل سلادة الحمد لله رب العالمين وقصبنا هنا العيد عيد عيد هناك سواده هنا لكن وجدنا على هنا كجنا قبل ومقالنا إحنا تعمل وإحنا قصوقنا حتى على الهين حتى ملابس تي نلكين لها قفقي وصل بح حمل كسر بح وتمسع وصوصعنا يا ركل لبس كديار ذو يعني جن مرة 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 وحواف تهزأ وحاجرة قد تركوا بشركة إلهي أنا مصلحه إلهي أنا موتيو سلام أكون ورانه إلهي سلام أكدي جور إلهي برواقه لكن حقا أنا جور ذات أو نغاضه هذا استدعي لذا ذاتك أنا وجريين لكن حقر مينا خفل بين وعيد وجعلها دواء حالة سمينا رابكن وكان أزدبجوك سيتوبي وكرا نغني أفضل لما سعون كارو أفكسون البستاء مهلي كارو يعني كبا نظيف وعينو سوكشتو مرحو لبسي وعيوكو وجراء كبه رابكا وجراء مادي وكلا وكنا ساحبكيك مرحو عيد والحمد لله عيد مبارك بسم الله الرحمن الرحيم مرت إيدي هور إيدان وكل الدوبيين sabto ay kul dumiyo to hawalida eid oo halwo iyo buskud la cunay tan eid hilib iyo wax la cunay kaliya asaasay kul dumiyo horta eidaha eidaha hore aad laakiin samad ay ku yaalatay een maayiraadiin een meshii oo jidkii oo markaas baawurta ay soo marayeen oo yaani ambas bagaash aan naqdo ama yaani raashin aan naqdo weey meshii soo maray jidii waa go'een taas darteed biya guuy marka een taasi kul dumiyo idii hore idaan taasiitu waa dad ka baro waa la wataa dadna baa aad arkaysaa bacdi bac madow wata baa lugu oo xiran kabay ka dhigtay mabaan marka taasi dhig darteeda mas'uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa shacabka ku dhaqan Hirshabeelle u diray hambalyo ku aadan munaasabada Ciidul Adha Bashir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar halkaad kala socoteen warka waa idaacada Kulmiye ku soo dhawaada akhbaaraadka dibadda wadamada muslimiinta ayaa maanta si weyn loogu ciidayaa maalinta koobaad ee Ciidul Adha iyadoona wadamada caalamka gaar ahaan kuwa muslimiinta ay maanta si wada jir ah ugu wada ciideen maalinta koobaad ee Ciidul Arfa